isku day colaadeed iyo kacdoon laga abaabulayay galbeedka Soomaaliland ayaa la soo afjaray markii labaad iyadoo ay xukuumadu ku guuleysatay inay labada deegaan ee wadwadaagta ka ah gobolka Awdal Islaam Xadaan guushaasi nabadgelyo ay laga gaaray halkaas waxa dheeraa in la ogaaday shakhsiyaadkii dabada ka riixayay kacdoonkan iyo in labada deegaan dabka la isugu dhiibo iyadoo ay jiraan xubno wadanka dibadiisa iyo gudahiisa jooga oo had iyo jeeraaliba ku hawlan gobolka Awdal in kacdoon laga sameeyo ka dhanaa Soomaaliland warbixinteennana ayaynu daboolka kaga rogaynaa shakhsiyaadkii ka dambeeyay khilaafka beelaha Samaroon iyo Ciise Soomaaliland ayaa ku guuleysatay markii labaad kacdoon laga abaabulayay gobolka Awdal inay soo afjarto sida oo kalena Islaab Xadaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo dhowaanahan la kala dhex dhigay khilaaf sokee oo dhinaca dhulka ku salaysan. Guushan laga gaaray deegaamadan dabka la isugu dhiibayay ayaa waxa ay guuldarro u tahay shakhsiyaadkii ka dambeeyay iyo siyaasiyiintii ay danta weyni ugu jirtay. Labadan daraf ee hadalladu ay kala gaareen oo si wada jir ah deegaanka xariirad gacanta la isugu saaray. Ayaa waxa ay sheegeen in aanay iyagu ismaagin sida oo kale ishayn hase yeeshee muran iyo khilaaf lagu soo dhex tuuray. Dad ololeeya inuu gobolkaasi qayb ka noqdo wadanka Soomaaliya sida oo kalena kacdoon ay kala hor yimaadaan shacabka Soomaaliland. Iyadoo deegaamadani ay yihiin dad ku qanacsan ahaanshaha Soomaaliland calanka tawxiidka lehna tacab badan ku leeyihiin. Ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen kacdoonnada laga abaabulayay tan iyo shantii sannadood ee ugu dambeysay. waxaana calanka u sidaa shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo dad aan tiro badnayn oo qurbaha ku kala daadsan kuwaasi oo ilaa iyo hadda aanu hadafkoodu wax midho dhal ah samaynin rajo xumana kala kulmay weyn xukuumadda Soomaaliland iyo dadka gobolka Awdal oo meel uga soo wada jeestay qorshayaasha ay wadaan ee ku kala furfurayaan midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugaaska deegaamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dabadmeer ahaa sida oo kalena xurguf siyaasadeed ay u dhexaysay xukuumadda talada haysa ayaa dhowaanuna ay ahayd markii loo diray erga ka socota Soomaaliland taasi oo sida uu wax u diiday yahay soo qiimeynaysay hase yeeshee xubno deegaankiisa ka soo jeeda oo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin isugu jira markii ay kulmeen waxa la isku fahmi waayey waxa uu ugaasku doonayo iyo sida ay suurtagal uga yihiin gobolka uu ka soo jeedo iyo dadka duubka u xiray ugaas cabdirashiid ugaas joodi iyo ergadii ayaana isku farabaxsaday markii ay isku fahmi waayeen qorshayaasha uu isagu doonayo in laga fuliyo halkan taasina waxa ay sababtay inuu hore ka sii wato hadafkiisii sida oo kalena ergadii Soomaaliland ay iskaga soo noqoto iyada oo hunko kala kulantay waxaana uu qayb ka yahay silsiladda isku xidhan ee doonaysa had iyo jeer aaliba in qalalaase Soomaaliland ka dhan ah laga sameeyo gobolkan hase yeeshee waxaa taageera xubno siyaasiyiin ah oo wadanka Soomaaliya xilal ka haya qaarkoodna ay sugayaan iyo dad qurba jooga oo iyaguna aanay tiradoodu badnayn kuwaasi oo doonaya in gobolkaasi uu si rasmi ah uga mid noqdo wadanka Soomaaliya waana kuwa ka dambeeyay in dabka la isugu dhiibo labadan deegaan ee ood wadaagta ah si ay u noqoto halkani goobka caaga nabadgelyada iyo xasiloonida intaasi kadibna ay ka faa'iidaysan karaan iyagu si ay hadafkooda iyo jandahooda uga fuliyaan hase yeeshee waxaa ka hortagay arrintaasi madax dhaqameedka indheer garadka ah iyo sida oo kale mas-uuliyiinta ku metela xukuumadda Soomaaliland gobolkaasi waxaana guud ahaanba la soo afjaray qorshahaasi oo in badan laga soo shaqaynayay hore waxaa u jirtay muddo aan fogeyn Soomaaliland inay qabatay hub iyo sida oo kale lacaga fara badan oo gobolkaasi la gelinayo dhinaca Itoobiyana ka yimi kuwaasi oo loogu talagalay isla qorshaha kan hadda la fashiliyay in lagu fuliyo waxaana hadda u caddaatay cadowga Soomaaliland in aan la kala furfuri karin gobollada galbeedka Soomaaliland oo ay isku xulan yihiin hase yeeshee meesha keliya ay weli chaaniska ku sii haystaan iyo rajada ay tahay gobollada bariga ee Soomaaliland